كل وعنا ونكسن دا وضي الملك سودوني دا اتكجوك تا ومرك لي حبنتي نفاق دا دا وحانا دير دا انكو ساري دونا هدو ايبا او ادمو حرونتي نسا ايها بر خديجة او عاو قبي اهام با قيب تا خوبكا كايبكا بس بيرسي ايا انكو سو قادان دونا وحان كلو قضبا وركا انا انكو سو قادان دونا مقال دا مقدشو ادمو دو حبينا دا انو ابني قيدو ودقاني هاي كد مركي اذا مدا دولد اي اد hawlgalyo xoogan ay daafaha magaalada muqdisho oga bilaabeen sidoo kale wararkeena waxaan ku soo qaadan doonaa ururka al shabaab saraakiisha ugu sarsareysa oo raba in ay si beeleysan ay dawladda isku soo dhiibaan oo walbaba qabiilkiisa uu hoos galo qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena waxaana isha ku haya saaxiibkay gooni falanqeeyaha barnaamijkeena soo dhow gooni وركو وحي الشيخ هيان حرون تنسى عاو إني قبتي نسى يا قبي نسى يا قبي أنا ويدي نسى والله ياب نيو حرون تنسى إن قيبتا هوبكا كيتك هوبكا يا قبتي إن مركا إن وحانا وهو أحلى لي يابو وميل هوبكا أو كو حرسنا وقال لنا نطشنا قرحيد آد اللو مقنا يا عاوه بين مدان مرب مركا دبسن وحباد دمي دب دمي السوق غير ماشي مجرو مرب مركز ما يسنا قرح بعيره أو هوب كيبا سيب عب علينا ماشي مرب وحوينا قرح مرب وحيره قرح مركز نيه هو أرد والياب إن هي أدى نساء وحياة بدن لو إيدينا هنا حد وحي وإسسوتر يعني وحنا وركو إشيغ يعني إن هي أدى نساء تحديد إيه كدن بيسوق بشدة إن عبر قديجة صوبته وحالية سلاكيل فر بدن ووين وشباب كأماش كجرو وكم دي دكتور فنح أيا لدونا إن لفكيو تاسو مركا سور قلك اللي يسمى مركا قراحيدو دعان او عيد مدى سكو دحيا عان ان معنها دباتة دا اي صوبة داتو مركا سلا مشغولة عيد مدى نيسا انتو دو بدن هول قلا لو دري هبين ندل سو داف هول قلا مقالة دا كبادين مركا حارونتا داد ير او ورديال ايا كوهري كواس ايا نحدو هتشيغا ينا ايا كدن بيين واركو نو هتشيغا ينا ان نيسا رقا دو وصر سر ايا اوجي نارتاس ما هسلاد نقوين يهي دانت اللي قل ان هذا لذا أس أيه سوق كجرو ويحرون إله النجوك لكن هر هذا هو بدن هذا الحياة حرمت النساء قيبت كيت كهوبك نساء نفتر كذا أيه جبت اللي ما هذول عبديو وحال لو أذن هيا إن أي تليها نساء أسوأ أو رك شباب إن هوست اللي جسي دايو أو الغياب هيا إن يهدو سرق أي بحيان سرت أنا أسوأ أي لوحة لصق عشان الغياب هيا إنه أرنكا وكدم بي سيخو سانا أرنتان لكربي إني خلق لغو فاكيو حسا أهاتي أرنتي مين سورة قريبا للاي هاي محاكي جرا قضب داس أرتا أن وحن أرتا سياسة دواي أن وحن بمركا اسكو داي واي لكن تان اسكو داي هذا اللي هاي ما دام قيبت هوبكا إي قبتي أن حقا رق وردياشي قيبا كميدها أيا عرري أو قرحيدك عرري أو ويلي بكوة كالو حيلي ماشي واسيو قباني أن ماشي أدد فرابادان وعيدما مالا كل واينا kuwaan meeshii soo gaareen oo walay aabeen qarax ka yara kuwa kalena waa ka sii carreen marka meesha waa la isku soo galay la siiyay in shabaabka soo galeen in wixii kale wax dhaceen waxba iska daba dhacay waa lagu wareeray marka cabsidii ayaa badatay shacabku way kala carreen dadka xafadaha ka dhaway dhan way carreen waxa kala carreey in ciidamada qaybo ka mid ah taa meesha way ka carreen wixii meel oo laga jiraa la fahmi waayay mar hadii holac iyo gubashi iyo wax dhawaaq isku darsameen markii dambana in dabdamiska iyo wixii loo baahday xataa meesha diyaar kuma ahayn marka waxaan wax la siyaasadeeyay in shabaabka ay meesha ku fakadaan ayay la rabay laakiin in waxa nasiib wanaag in guryaha hadda isheeg gubtay qaybta in maxaa waa keedka hubka waaye in waxaan wali waxa xirnay xarunta ay ku jiraan nimanka saraakiisha maadaama ay tahay dhulka hoostiisa oo aysan ahayn qaybta kore qaybta hubka ku gubtana waa qaybta kore oo banaanka ah qaybta oo nimankan ay ku jiraan dadka maxaabiistaana dhulka hoostiisa waaye in godka jilcu qof walba ma yaqaano qofkii lagu xiray ama booqday ayaa yaqaano markii aad tagtid xarunta in gudaha ayaa u galeysa qolka qololka dadka lagu xirana dhulka ka hoos waay waa hoos loo dhaadhacaya marka in taasoo kale meelahaas ay ku jiraan marka isla markii meel qof oo inta wax ka furo oo isheegna hore ay nimanka sas u baxsadaan way suurgal weysay nimankeena wax baxsada ma jiraan shabaabku meesha ku xiran yihiin laakiin qorshaha laga lahaa qalqal in la geliyo shabaabkaasna meesha ay ka baxsadaan ahayd marka qorshe weyn oo midaysan oo laisla wada ogyaha ma ahayn laakiin rag gaar ah sirtaas watay in wixiin way ku fashilmeen an leeyah ma hadow in mar walbana way dhacdaa in hay-adaha amniga habacsanaanta in mar walba ay ku dhacdo dhowr habeen markii magaalada howlgal fiican laga sameeyo oo magaalada amniga soo hagaago waxay sameynayaan in isdhigasho ayay sameynayaan marka maadow taas ayaa keentay hadda laakiin wax hadda baxsaday ma jiraan laakiin qaraxyada mar marka dambeys waxbaa dhacay aad iyo aad ayaad mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasheennaba qodobkeenna kale haddaan horay aan u gudagallo shabaabka raggii ugu sarsareeyay ay warku waxay sheegayaan in ay rabaan isa soo dhiibaan oo nin walba beeshiisa uu hoos galo oo si qabiilaysan yuu saraakiisha ola soo xidhiidhahayaa
مادام الشباب كو اتقالك اي كو جابين هدنا ادمو دو ان اي كلا عرر كو جيران شباب كو سيربان والله هذا سراكيش الشباب وحاليا حالته وكو أتكاتي إن ميل هذا وبحسدان ملهن هذا الشباب سراكيش هذا حسكوب بدل القبيل إن على الدار وحنا قضينين باشا مرصد كذا شيء إن نكلي هذا ما هتكرتاه وحنا قضينين باشا برقدر كذا شيء ركلوا في ربنا وحنا قضينا نحاول لك كذا شيء ركلوا وحنا قضينا رجال جعل كذا شيء مرك هذا قبيلات حسكوب بدلين مرك تضوي توان سنة أمد الصومال اللي ناين أي قرحناين أي هذا قبيل حسكوب بدلين وحاليا على الدار وحلوسه حري حلوان جعفر وأصول درسدي إن محله إرجو وضيال أه إن معناها أي كره هذلان دولة فدرال الصومالية أسجن السقاس أو هبك أو هاي يو محل يرى إنه كورجي جعفر يعد مالك مالين يو رجي هر دولة كتر سنة إسرائيل إن لكورجي هبك شباب أو هاي يو رجع إن معناها عيد ماذا إنه كورجي أسجن السنة بدل لوسو ديو بيش سن أو كرحنا ولاده إن جو أنا اللي جارو أو مركز بيش مرصد جو أنا كجارت على دارة ساس أيو أي ورك شيء مركا إن حلو إن جعفر وحير أرندس أنا وقصة فكرة odayaashi aan ergada oo soo dirsadana wali way xiray yihiin oo lama wasii deynba ayaga la xiray oo laga shakiyay marka in deegaan far badan oo ka tirsan in beelaha murshid ay deegan way ka mid tahay ceelbur iyo wabxo iyo galhareer iyo jacar iyo bargaan dhulkaas oo dhanba shabaab ka haysto wuxuu leeyahay wixii ciidamo halkaas ku sugan dhawaa soo saara dawladda federaalka Soomaaliya ayaa nafarta ka saaraya aniga nafsadii ahlay badbaadiyo waxa kale oo asagana xiriir la soo sameeyay leeyahay mahad maxamed salaad ninka loo yaqaan taliyaha nisa waxa xiriir la soo sameeyay ninkii dhigaado mahad kartay kaas oo isku beel ay ka tirsiin beesha habargidir gar ahaan beesha ceer ay ka wada tirsiin yihiin asagana wuxuu yiri aniga nin habargidir ahay oo ceer ah waxaan u baahanahay inaan isku dhiibo dawladda federaalka Soomaaliya waxaan u baahanahay maxamed salaad oo madaxaada inaan laygu dilin oo adigu aad wakiil iga noqoto dawladdana si caadi isugu dhiibo marka labadooduba saas ayay beelahooda ula soo xiriireen in wax oo hadda dawladda ay jawaab toos ay ka bixisay iyo xildhibaanada iyo taliyaha niisaba go'aan ay ka gaareen midna ma jirto laakiin inay la soo xiriireen xog macnaha ay soo siiyeen sida ay rabaan iyo inay isku dhiibaan ay rabaan ayaa la caddeeyey marka go'aanka ugu badan oo ugu weyn waxaa laga soo madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya oo maqan yahay dalka Jabuuti ayuu aroos kaga qayb galay Sadiq John iyo gabadh Ismaaciil Cumar geela ku aroosay marka wili wuxuuna laga yaabaa inuu sii aado dalka Washington dalka Mareykanka magaalada Washington inuu sii aado laga yaabaa marka intaas ma suuragelin laakiin xiriir la soo sameeyeen nimanku way calaacalayaan haddana qabiil isku bedelay nimankii 17 sano balaayada iska dhigay maado amniga magaalada Muqdisho oo maalmo hore farax ka baxay dhowrkan habeen waxaad moodaa inuu yara degan yahay deganaashadaas maxaa sababay walaa horta amniga magaalada Muqdisho habeen la soo dhaafay fiicnaa howlgalada ciidamada ayaa aad u batay baaritaanka ayaa joogto noqday in baawurta yararka iyo bajaajka aad loo baarayay habeenkii 6 saac bajaajka aan shaqeynayna way dhaqan shay ma shaqeyn karto in kontroladin waa la badiyay hadda xalay ilaa caawa waxaa laga howlgal culus oo ka socda deegaan Garas Baaley iyo meelo kaleeto waxaa kale oo baaritaan lagu sameeyay Hiliwa oo aydan lagu noqdaa in gubta meelo kale oo far badan ay aad loo baaraa meelaha la dhigi karo shabaabku ka soo galeen ay baaritaan bariyaan ku socdeen marka hay'adda NISA ciidamadeeda iyo ciidamada dowladda booliska iyo harmacad iyo kulan isku daray ayaa howlgal sayid sameeyay kontroladan waa la adkay kontrol qof ka soo gudbi kara si nadiif ugu soo gudbi kara way isheeg waa adag tahay haddana sida ayaan dhawayd sababsiga u dhacay oo hay'adda amniga aad loogu soo jeediyey hadda baaritaanka Zayd ayuu noqday waxaan umalaysaa in la kala cabsanaayo hadda oo wax fudeyna aysan jirin oo la isku adkeynayo oo shacabka iyo baawurta iyo kulli aad loogu adkeynayo wax soo gudbi karana jiraan waxaa lagu dhaawraa saraakiish hadday soo idin soo amraan ay dhahaan baawurkaas hebel soo gudbiya ka diida hadday amarkaas socoweysana la soo xiriira madaxweynaha iyo dadka ka sarreeya in amar rasaaraha la soo xiriira lagu dhahay ma jirto in gaari la soo deynayo anoo iga wakiil yahay anaa ka wakiil soo daayo la dhihi karo ma jiraa la dhahay marka waxyaabaha su'aal laga hortagay cabsidii ciidamada iyo saraakiishan way soo badatay ayagana kala shaki soo kala dhexgalay degdegii hore wax lagu deyn jirna ma jirto maadaama hadda hay'adda amniga ee baaritaanka Zayd ka dhigeen wax badan amniga magaalada Muqdisho laga dareemayaa in labada isbuuc hadda la soo dhaafay maado waan ogaan doonaa wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin karnaa wixii kale oo nagu soo kordhay insha Allah kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay gooni falanqiyaha barnaamijkeena khiyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtan saasiyo nabadgelyo.